بسم الله الرحمن الرحيم وعانو وناكسان داود يال هالكا نغا داوان إسان وجانالكا إنو كولينا يوتيوبكا توبتا وراركا وحاد كسر واتان وربحين غارة وان ديرادا كساري دونو حالدي وقودن بي دقالكا ودحيا ودامادا روشكا يسيدو كلابا يوكورين وربحين تينان داود يال وحاينو ديرادا كساري دونو جانرال روشا اوهوغا مينا يدقالكا يوكورينو لدلي ciidamada Ukraine oo guulo sheegtay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo jabhoogan soo gaaray isagoo ka fakaraya sidii uu ka yeeli lahaa dagaalka ciidamadiisa ay ku qaadeen waddanka Ukraine iyo Zelensky madaxweynaha waddanka Ukraine oo ay weeliyaan saaxiibadiis oo ku damaashaday caasimadda Kiev halkan ayaa Daawud Yalid kugu soo gudbidoonaa xog iyo macluumaad hadba wixii laga helayo dagaalka culus ee u dhaxeeya wadamada Ruushka iyo sidoo kale ba Ukraine sidoo kale Daawud Yal warbixinteenan waxaan ku soo qaadan doonaa Ra'iisul Wasaaraha Ingiriiska ama UK Boris Johnson oo sheegay in waddankiisa uu qalab military oo dheeri ah u diray Ukraine si ay isaga caawiso dagaalka kaga yimid Ruushka soo dhawaada Daawud Yal saaxiibayaal halkan waa tubta wararka aynu ku leenahay YouTube-ka muqaalkan laag saar siina share garee daawade inagu soo biir subscribe ino saar janalka fura gambaleelka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaaladaynu halkan ku soo baayno waa ku maasantahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada saliimka ino qore markaana aan ku bilaabo Ukraine ayaa sheegtay in laba general oo Ruush ah lagu dilay magaalada Kherson Militariga Ukraine ayaa sheegay in ay burburiyeen xarun taliska Ruushka uu ku leeyahay Kherson oo ah magaalo ku taal koonfurta oo ay gacanta u gashay ciidamada Ruushka horaantii dagaalka. Hay'adda sirdoonka militariga Ukraine ayaa soo bandhigtay bayaan ay ku sheegtay in xarunta taliska la duqeeyay ay ku dishay laba general midna uu dhaawac halis ah soo gaaray Oleksiy Arestyovich oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa wareysi uu ku bixiyay internetka ku sheegay in konton sargaal oo sare oo Ruushka ay ku sugnaayeen xarunta taliska markii la weerarayay. Waxa uu sheegay in aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan. Militariga Ruushka ayaan ka hadlin sheegashadan oo aan la xaqiijin karin. Ma aha markii ugu horeysay oo dagaalka lagu dilo generaalo Ruushiyaana. Ukraine ayaana tallaabooyin isxigxiga qaadaysay kadib bilaabashadii duulaanka, waxa ayna ku dadaalaysay welina ay ku dadaalaysaa sidii ay isaga xuraan lahayd Ruushka iyo xulafadiisa. Labadan general ee lagu dilay magaalada Kherson ayaana waxa ay tahay jab xoogan oo soo gaaray Ruushka iyo sidoo kaleba xulafadiisa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka fakaraya in ciidamo uu ku biiriyo ciidamada dagaalka kaga jira waddanka Ukraine, waxa uuna markan ku dadaalayaa in ciidamada ku sugan Ukraine tiradooda uu kordhiyo sidoo kalena qalabkooda military uu siyaadiyo. Markana Daawud Yal hadaynu eegno, UK ama Ingiriiska ayaa qalab military oo dheeri ah siinaysa waddanka Ukraine, sida uu xaqiijiyay ra'iisul wasaaraha dalkaas mar uu taleefoonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky. Boris Johnson ayaa Mr. Zelensky u sheegay in gawaari badan oo gaashaaman diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in intaba la siinayo. Ingiriiska ama UK ina ay diyaar u tahay in ay saacido oo ay caawiso waddanka tabarta yar ee Ukraine ee dagaalka lagu soo qaaday, balse ilaa iyo iminka iska caabinaya dagaalka kaga yimid Ruushka iyo sidoo kaleba xulafadiisa. Waxay sidoo kale isku raaceen muhiimadda ay leedahay in la sameeyo xabad joojin iyo marina bini aadannimo si loogu ogolaado dadka rayidka in ay ka baxaan magaalada go'doonsan ee Mariupol. Wadahadallada ayaa yimid iyadoo saraakiisha Ukraine ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay bilaabeen in ay weeraraan warshad biraha sameysa oo ku taalla magaalada dekedda leh ee la duqeeyay, taasoo u muuqata in ay meesha ka saartay mowqifkii ugu dambeeyay ee difaacyada Ukraine. Qiyaastii 1000 qof oo rayid ah ayaa weli ku go'doonsan warshadda Azovstal oo ay weheliyaan 2000 oo dagaalyahanno halka ku haray.
madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky iyo hoggaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa labadooduba lagu wadaa in ay la kulmaan xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres toddobaadka soo socda, iyadoo la filayo in ajendayaasha ay ku jiraan in la helo marinno bini'aadannimo si loogu ogolaado dadka rayidka ah in ay ka baxaan magaalada go'doonsan ee dekedda leh ee Mariupol oo ku taala waddanka Ukraine. Shir jaraa'id oo uu gelinkii dambe ee shalay ku qabtay Kiev ayaa Mr. Zelensky wuxuu ku sheegay in uu ku qanacsan yahay heerka taageerada military ee ka imaanaysa Ingiriiska ama UK. "Waxaan rabnaa wax ka badan intana la siiyo, laakiin waan ku qanacsanahay," ayuu u sheegay saxufiyiinta. "Ma diidi karno, mana ka hor imaan karno wax kasta." Inta uu socdo dagaalka, gargaarka ugu weyn ee military, kaas oo ka imaanaya Mareykanka iyo Ingiriiska, waxaa jira saaxiibo kale oo badan oo Yurub ah, laakiin waxaan ka hadlayaa miisaanka caawinta, waanan uga mahadcelinaynaa," ayuu yiri madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Zelensky mar uu shalay gelinkii dambe la hadlayo saxufiyiinta ama wariyayaasha ku sugan dalkaas, gaar ahaan caasimadda Kiev. Mr. Zelensky ayaa uga mahadceliyay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson tababarka in ka badan 20 askari oo Ukraine ah oo toddobaadkii hore gaaray UK. Ruushka ayaa ku soo duulay Ukraine 2 bilood ka hor. Mr. Johnson ayaa sidoo kale xaqiijiyay in toddobaadka soo socda ee UK dib u fureyso safaaraddeeda ku taala magaalada Kiev, tallaabadaas oo markii ugu horeysay lagu dhawaaqay Jimcihii. Afhayeenka nambarka 10-aad ayaa sheegay in tani ay muujinayso taageerada iyo garab istaagyada ee UK la leedahay shacabka reer Ukraine. Asgarta Ukraine ee tababarka ku qaadanaya UK ayaa la baraya sida ay u isticmaali karaan 120 baabuur oo gaashaaman, kuwaas oo loogu talagalay in ay iska caabiyaan ciidamada Moscow ee duulaanka ku ah Ukraine. Dowladda ayaa sidaasi sheegtay. Madaxweyne Zelensky ayaa Mr. Johnson uga warbixiyay xaaladda Donbass, halkaas oo Ruushka uu xoogga saarayay dadaaladiisa military maalmihii la soo dhaafay. Labada hoggaamiye ayaa dhaleeceeyay weerarada joogtada ah ee ciidamada Ruushka ay ku beegsanayaan bartilmaameedyada rayidka ah oo ay ku jiraan Mariupol, Odessa iyo sidoo kale Lviv. Ra'iisul wasaaraha ayaa u sheegay Mr. Zelensky in Ruushka lagula xisaabtami doono falalkiisa iyo in dowladda UK ee gacan ka geysanayso ururinta cadeemaha ee dembiyada dagaalka uu geysanayo Ruushka. Waxaa kale oo Johnson u sheegay madaxweynaha in uu cusboonaysiiyo cunaqabateynta cusub ee UK ee ka dhanka ah xubnaha militariga Ruushka. Downing Street ayaa sheegtay labada hoggaamiye ayaa ka wada hadlay sidii UK ee ula shaqeyn lahayd saaxiibada si loo horumariyo xalka amni ee mustaqbalka fog ee Ukraine, iyagoona ka wada hadlay wadahadallo lala yeelanayo wadamo kale iyo kooxo kale si loo bixiyo taageero maaliyadeed oo dheeraad ah oo uu ku jiro shirkii wasiirada maaliyadda ee G7 ee dhacay 4-dii la soo dhaafay. Dhinaca kalena, daawadayaal, Ruushka ayaa sheegay in uu soo riday 1 diyaarad oo ah kuwa dagaalka iyo 3 kale oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo laga leeyahay dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay guulo kala duwan oo ay ka gaareen dagaalka, iyadoo ciidamada cirka ee Ruushka ay beegsadeen xarumo badan oo ay ku sugnaayeen militariga Ukraine. Ukraine ayaa sidoo kale weli ka jawaabin sheegashada Ruushka. Ukraine ayaa qaramada midoobay iyo hay'adaha kale ee caalamiga ka codsatay in ay badbaadiyaan dad badan oo rayid ah, isla markaana ay gargaar gaarsiiyaan aagaga ay weerarada Ruushka ka soconayaan, gaar ahaan magaalada dekedda leh ee go'doonsan ee Mariupol. Xildhibaan ka tirsan xisbiga madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky oo magaciisa la yiraahdo Vadim Halachak ayaa sheegay in qaramada midoobay ay tahay in ay door ka qaadato furista wadooyin loo mariyo gargaarka bini'aadannimo iyo in ay ka shaqeyso xalinta dagaalka. Daawadayaal, warbixintan oo aan diradda ku saarayna xoga iyo macluumaad hadba wararkii ugu dambeeyay laga helayo dagaalka culus ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, halkaas ayaan ku soo afmeerayaa.
مقال كان هذه أنا لجوجت إلا يدمت كيسة وحان كعب سنة يا داود إن الله جريس صدق كلا لسي وذاك تصاحب هذا كلا سوى إعلان معلومات كي نوال كان كسب إنه إن قصو بير سبسكرايب إنه صار جنال كوفرق قبلك سيدر بدي يبي كسو جاران مقالة إنه كان كسب إنه وأقوم أصلا تاي داود إلا صعد كذا يلا جنقات كذا ينتبه تن إيه برامج كان كيسة كلا نا إنتي ندي بسوق كل مدرنا داود يا سداسي نبتقليه.